dagaalka wejiga koowaad waxaa calool xumo ah dad inta meel ku soo aruuriyey rafaadiyey ayay ahaayeen dadkan lala oo waxa hadda meesha laga kiciyey oo dowladda kasoo horjeeda shabaabka laleh waxayna ay hadda dhibaatooyinka la sheeganay habeenana oynay maxaa yeelay qof oo lagu yaro iskuul male oo dugsi male oo cunugi 9 sano soo gaara waa la exploitationa ka socda oo ilmihii xooga lagaaga qaadana oo islaanti xooga lagaaga wadana oo wixii la rabaa lagugu sameyna dadka shacabka waxay oo yar kuma dhicin intaasoo sanana hadday idin dul qaadanayeen idinkana iska ka tanaasula waxaan ee si kaloo nidaam kaloo dowladeysa noogu imaado oo dowladdana la shaqeeya ummadii isla shaqeysa meel gaarto soomaaliyana cadowyo kaloo badanay leedahay ma aha inaan anaga cadow isku noqono maalin kasta laba cid iyo laba jufa isdagaalays jufooyinka oo kalaan kalaanka isu qabiil qabiilka isku dagaalayna waxaan leena ilaahay ka xishooda naf aliyay naftaad goyso maalinta ilaahay la hortagaayo ayay kuu taallaa dadka fasahaada wado oo yacni hadda oo meelaha laga kicinoyo idinkane shacabkiina ka mid noqdo ummaddaas ilaahay wax la qaybsada aaminow meelaha laga xoreeyey kooxda masaajid cali guduud marka laga bilaabo ilaa xaradheere ayaa laga furtay waxay u baahan yihiin deegaanadaasi in ay la tartamaan meelaha kale oo ay dadku sida xorriyadda ugu nool yihiin ee adeegyada horumarinta bulshada ah ay ka jiraan see loo soo celin karaa adeegyo asaasiya kama jirin meelaha ay haysteen shalay haatan in lasoo nooleeyo oo ay tartan la galaan meelaha kaleeto oo noloshu ay ka jirto ayaa la rabaa seesa looga gaashaaman karaa in cadowgu markasta duulaan ku soo ah dib uusan gacantiisa ugu laaban meelahaasi maasha allah waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah xaqiiqatan cadow horta waxaa ah qofkii durni wado ilaahay ha ka qabto ummadda laakiin ummaddan waxaa la rabaa ganacsatadu inay investi garayso dadkooda iyo degaanadooda ganacsatada gobol kasta ay kasoo jeedaan inay dadkooda iyo dalkooda maalgeliyaan dowladduna waa inay kaabayaasha asaasiga ee dhaqaalaha iyo difaaca ay dhigtaa degmo kastana la siiyaa dadka dhalinyarada oo meesha ka dagaalamaya hadda in la sharciyeeyo oo sifo sharci ah ay ku shaqayn karaan ay ilaalada beledka ku waxayn karaan waa iskuulladooda iyo waxyaalaha oo waxbaridda ah caafimaadka horumarka sida madaxweynuhu ayaa dhaweed uu ka sheegayay degaan walba dadkiisa in loo tababaro waa soo dhaweynaynaa ganacsatada laakiin waxaa la rabaa ummadahan investment wax la dhahay sameeyaan oo aan la joogno inay investi gareeyaan dadkooda maxay tahay ganacsada milyoneer ee in adeerkiisna u baahan yahay waa khalad ummadda waa is investi garaysaa qofka in la maal geliyo haddowna lacagtaada si tartiib tartiib ah looga qaato waayo inaa wax siisa kaliya ma aha aidiyada laysku caawiyaa aqoonta laysku caawiyaa anfaca laysku caawiyaa lacagtan bangiyada uga buuxdo dadka oo aaway hebelo cusoble iyo cabdiqaadir cusoble iyo ummaddaas oo faraha badan ina maxamed nuur iyo ay cadow cali gees waa lejen wallaahi ninkaas ma aqaan ayaa mahan wax oo ku dhacay laakiin wallaahi alcadiim waa ninka horta aadaan ugu mahad celinayaa ugu dambeyn aamino galcad dib ayaa loo xoreeyey wejigii labaad ee dagaalka bilowgiisa ayayna qeyb ka tahay in meelo badan dowladdu ku sii fido cadowgana layska xoreeyo si dadka nolol ay u helaan in ka badan 16 sano koox cadow gacanta ugu jiray dagaalkan wejiga labaad inuu bilowdo maxay ka dhigan tahay wallaahi dagaalkan kii horoo bilowday waa lagu guuleystay kan dambana waxaan rajaynaynaa inaa lagu guuleysto mar walbaan xaqu baadinka waa ka sarreeya dadkan rafaadka iyo silca ummadda ku haayo ha iska kor qaadaano oo dadka hortooda gabadhi dhahaysa ninkayga horteeda ilba mar lagu bixiyo gacanba mar lagu gooyay oo qaybba mar lagu jarjaray ma dad saas wax yeelay cidna ma dhaqaalaysan karto waa cadow ilaahayna ummadda ha ka qabto aniga hadda wiil dhimaa masaajidoo walaalkay ayaan dhaweed ku dileen wiigan ku dileen oo muqdisho ha masaa cabdi cubeyd ilaahay ha u naxariisto intay dhimato kalena allah ha u naxariisto dad yahoo ummadda daaya
كلب وقفب مالين نقول إن أو إلهي أو ولا يحق المكر السيئ إلا بها لقف كست أو حمان سميسان إلهي أسوك سوكوبا قرآن الدديق أنا ذات إنساس أمد لقانتين أمدك كركع ما هي كتمدين آد والس أجيه واي هاي بدوفار ديغان لغو مغعابو دغال لو داد والالاه أو وضل شاي أيا ديبو غبل لغضي ويلل دلن يراه أيانا كودي مانا أيا محا باقو هود اوغا تغيسا هود ودريسا دادك دي اسكو ديغان كا أهي هالكاس وداد دغا درورتو كسو دي حسبوناتي والله ان ارتوا ارين ادي اد مروغد ادي اوله وانا ارين لغا حماد ان لغا قفو وشالعيل اسلعبيسو اسلو شبنيسو والالا اد امانت اسدلان لكن هابيل يقابيل ابي اسجلو اسجلك وادعجر وحان ربنا ان عقل وشقه ولالوه اي من نمك وضا نولادان دول كانا نغبضا افتا هيسانا نغبضا ويلاشيانا لكدمين.